runtii way waalanyihiin toolkii xitaa way qadariyihiin dadkan. Wallaahi naadeer uma aqaan, laakiin markaa fiiris kee waalan keefiyo ma kala taqaano isku egin ay dhan fiiri soo baxno aan aragno waxay sameynayaan. Anagana aan soo aragnay, anagana warqadeena waan qaadan karnaa u maleynaa. Maya, waa isku deegtaa. Laakiin ay way qaadad ka waran maxaa ku qoranna waxyaabo maalaa yacni oo la balabe ah. Haddana midaa idin haya qashinka ugu dhow maxaad ugu shubayseen waxaan sidee qofkii waxaan arkaa xaqiiqatan labalabaaba qabanayso gasac ama taga in loo keeno uu kuma tago. Hay wallaahi wuu kaftami, si sax ayuu u kaftami. Waan fahmi dhinaca ka soo hadlaysid aniga waan aqoonsan karaa, laakiin inaa arkaan rabo ma arki karaa. Shaqaalo oo baakinka ahaa saaxiibo labadeena isku fikir ayaan nahay, adigana saddex cod ayaa haysataa, waa kuwa takaabo. Shaqo wacan qurux looga. Hay macaankayga Baarka, maadaama dadkan isku fikir aad tihiin, midaas ayaad ku farxoosaa soo maha. Maxaa dhahay macantida masiirkan cidladana maxaa waayni? Maxaa uu qoslay marka? Maantaniga maa qoslay, even haddii aa qoslayni si qaldan uu qosolku dhacno. Aa dabca waa runta, waa ku saxan tahay. Yarow anaa kaa xanaaqsanaa ku dhahaa dabayaa, arrinta laalan kugu haystaa, arrintaa kalena igu soo darinaa ku dhahdaa. Igu soo dartay miyaa arkaysa? Waa kuu sheegay. Hay dhihine, jecelkayga miskadlaysaa? Ma la socotaa durug? Sannado badan ayaa saaxiibo ahayn. Haddaba waan kuu sheegaa jecaylkii siyaasadda isku darin. Haddana goodbye. Ahaa, saasaa leedahay miyaa inaad ku badbaadaysaa u maleysaa? Atirishadeed qanjaa sidaas oo dhan ha u fikirin adiga gabka dhe. Mideeda kale biritu waa 14 Febraayo, maalintana jecaylka muu dabaaldegaynaane macani. Maya maya, muu dabaaldegayn sida aa sheegtaba, jecaylkii siyaasadda waa in la kala saaraa. Mideeda kaleentooda biri doorashada ayaa soo gabagabeynaynaa, wixii doorashada ka dambeeya ayaa anii adigan is arkaynaa. Haddana isma arkaynaya. Shaqo wacan macaankayga, bye bye. Gaabidan rakaata ma waaniso Asia. Xoogaa ma umalaysaa balamadaada inay daciif ahaayeen? Micnaha balamadeeda markii lala barbar dhigo soo maahan. Maxaa ugu malaysaa inay daciif tahay? Xoogaa caajis ay leeyihiinno. Sidee caajis ku tahayna? Maxaan ka aqaanaa, waxay la noqotay adiga maktabad inaad haysatid oo kale, maktabadaasna dadkoo dhan ageenaysa. Sagaashanka casharra ku mashquulsan tahay? Maxaa yeele iskuulaan joognaa duruug, meelaan ku baashaalayna ma joogno. Aha, laakiinse xoogaa waa loo baahan yahay marwaasi inaan baashaalno, soo maahan. Inaa haysna waay mararka qaar, jecelna aan jilna waqti qurux badan aa qaadana, soo maahan. Sidaan fudud ma waxaasoo dhan ku ilowda adiga? Adiga dartaadaan ku ilowo waxaasoo dhan. Aniga dartay miya? Jecelkan dilaygiisa asiga waa adiga, caddeyn ma ku tusaa? Waa kana fiiri, caddeyn waa kuu haya ayadoo dhammaystiran weliba. Maxaa waay waxaan sawir maxaad ooga qaaday? Sawir in laga qaado muhiimay ahayd. Maxaa yeel duruug atakool qashinka in lagu daray ayuu soo xasuusinayaa. Sawiraan ka qaaday marka. Adiga wax walba qashinka in lagu tuurso kuma fududa, xitaa bombalaan kuu soo gaday. Sidaas darteed haddii calooshi ay hurtaaniga, sawirkan shaashadda isaarna iska fiirsana iskaga murugoona. Baraawa duruug, wallaahi wax fiicanaa samayso, waa kuu hambalyeenayaa. Sidee ahaataba, balamadan beenta qaadaysay waxyaabahan baakinka iyo sidoo kale iscateyska sakaad loo iscaajis waaye, wax fiican maa ka baxaan ku dhihi lahaa. Waxyaabaha maala yacniga meesha hala imaanina. Waa fahmi, laakiin maru asiya aniga balamadeeda xad ma lahan, taasoo keliyana ma ahan. Lamfilaanka ilaa dhammaadka ayaan qariyey. Maxaa waaye lamfilaanka? Waqtigeeda markii la gaari lay ogaanino. Saas dhana ugu kalsoon tahay miya inaad guulaysanaysid? Waayahay marka? Waayahay marka? Sharadaan gelinaa sidoo aragtaa? Waayahay aan galno, haddii aad guul darisatid ka waran. Haddii aniga aan guulaysto, maalinka jecaylka adduunka aniga ayaa la cunteynaysaa, sidee u aragtaa markaas? Duruuf, waxyaabaha jecaylka iyo waxyaabahan maxaa iskugu keenaysaane? Sidee ahaataba, waaye aniga ma diidani, waan ogolaada aniga haddii aan guulaysto, laakiin meelaha xayawaanaadka lagu xanaaneeya ayaan soo nadiifinaynaa. Meelaha xayawaanaadka lagu haya ah? Haa, bandhig fiican waaye. Maxaa ku diidaysaane guuldarada iyo guushaba inaad qaadatid? Waa hay, waaye hay, tamaam.
ayaa si aan aragno marka qofka guuleysanayo iyo qofka guul dareysanayo labadeena. Amir. Maalin hore isbitaalka inaan wax kuugu sheegay ayaan rabay. Adigana waad dhigaysan weysay. Anigu waxaan sameeyay odhan waan ka raaligelinayaa. Raaligelintaada ma arkino. Adiga jeebkaaga waa inaad ku haysataa. Jeebkaaga ku fiican tahay saaxib. Walaal waxaan kuugu sameeyay waan ku xumahay aan isfahan oo keliya. Adiga waxaad ka xumaataa ma taqaanaa aniga badbaadinta aniga aan badbaaday. Laakiin waxaad ogaataa masiibo hor leh. Masiibo hor leh ayaa idinku soo socoto. Haddayna idin bilaabanaysa ayaa idin gaaray. Ilaan anaa nolmaho waa idin dhammaatee. Baabi inaa bilaabanayo. Aniga halkan maxaan u imaaday ma taqaanaa. Idinka ma arkino. Neefta in aan idinku celiyo. Neefta ku celisa wariya. gacanteeda waaba taabatay sidaad ku badbaadi lahayd aday kuu taalla saaxib is ilaali in caafimaad qabaa booti adaam jirinbe maxaa booteysa ugu dambeyn iskuulka waxaa yimid qof maskaxiisa ay shaqaynayso saaxiibkan waa inaan soo bartaa weel wanaagsan iga dheh haddaa ku imana ma fiican tahan adiga anigu waan fiicanahay kan raaligelin xitaa maqaadadaadkaal raaligelaya laakiin iyaha maaha ninka noocaan wax ka raaligelinay waxma fahmay be waa ogaa midaas laakiin nasiibkaygan tijaabinay hay soo baxna keen waa ku salaamay waa ka qaada kaabo aniga iyo adiga weli galaaska si fiican maanan isku baranin magacaygu waa tolgaa anigana amiir ayaa lay dhahaa muxuu been u sheegayaana kanaacadaas markiian arkay adigoo derbiga ku dhejinaya runtii xamaasad ay qaadeeno miisin camal waa ka helay beella tayneyo khatara tahay dadha u sheegin adiga dadkaas ma jeclid miya dhammaantooda waa necbanahay waa dad isbixiystay dadka ayay ku goobtaan welibana okay labadeenna isku tiim ayaan nahay middaas baan dhahna ka waran waa arrin aad u fiican u kaadi bal mise waa adiga tolgaha caanka ahay maxaad ka wadaana tolgaha caanka ah ifensi information ayaan aniga aruurinaa inta aanay iskuulka ku soo biirin waxaana maqlay iskuulka dabka ka kacay adiga inaad ka dambaysay hadallada noocaasna aniga walaasheeda ayaan ka maqlay mise wax kama jira ayaad ileedahay ii sheeg ayaga saas ayay ku hayaan waxaasoo dhan ayay ka fikirayaan laakiinse hal caddayna oo arrinta ku saabsan oy ahaayeen habeeraatee ma jirto wax caddayna ma hayaan teeda kale hadal faaruq oo maala yacni ayay iskaga hadlayaan xitaa waa dhihi kartaa aniga inaan gubay saandhan haddii isku kalsoon yihiin kuwan beenaalayaashan mar hore ani gacantii ugu dhigi lahaayeen haa waa runta tolka ayaga codkooda zaa'id ayuu noqday waa la gaabiha ka waran labadeenna wada jir ah codkooda faanus aml haddii aan hoos u gaabanno waa macquul codkooda hoos aynu dhigaynaa waan arkaynaa waana maqlaynaa laakiin codkooda hoos aynu ahdaa mar walba sababtoo xaquuma lahan codkooda kor inay u qaadaan jecliya waa isku raacna waad mahadsan tahay markii aan baxan xoogaa waxma samaynaane waxma soo cabnaa macnaheyga sharaab waayahay waan arki doonaa maanta dhan waa iscelcelinooyaa ma aqaana aniga meel maan kugu arkay adiga haarika ma tahayna mise waa qalda mooyaane aniga markaa soo gashay saasaa isdhahaaye laakiin jiimka ayaan sal dhiganayne naslihaam haa saasay ahayd laakiin muduba imaanayna adiga miska dhaaftayna jiimka ahaahaa waan iska dhaafay waan ku nafisi waaye micnaha sidaas iskaga dhaafay macna cusub ayaa la keenay aan ku dhahay naagtaas khatar waaye adigana imow anigana waan bilaabaya mayaamiya laga keenay naagta waayahay waan arki doonaa waan wada hadlaynaa baabuur ma haysatiinna mise waa idin sii wadaa